kulan wanaagsan soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine waxaan ku soo gudbinaynaa xogaha ugu dambeeyay iyo warbixinada xogta caalamka barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa xogta reer galbeedka iyo weliba CNN ta oo soo bandhigaysa 15 askari oo dalka ruushka ah oo duqeyn ay ku dileen dalka turkiga kuwaas oo la qariyay saddexda arrin ee dalka ruushka uu ku guuldareystay dalka liibiya yaasi guuleystay ilaa hadda turkiga iyo weliba dalka ruushka dagaalkooda dalka liibiya iyo warbixin dhinacyo badan ka kooban ayaa idin soo gudbin doona. isu dheelitirka awoodda dalka liibiya warbaahinta reer galbeedka ayaa iftiiminaya cidda ilaa iyo hadda hogaaminaysa iyada oo ay mar horeba guuldareysteen imaaraadka iyo masar haddana aan laga hadli karin guuldaradooda hadda waxaa la qiimeynayaa isu dheelitirka turkiga iyo ruushka dagaalkooda dalka liibiya iyo cidda guuleysatay ama mustaqbalka guuleysan doonta hadda waxaynu akhrinaynaa warbixinta CNN guuldarada ugu horreysay ee ruushka ka dhacday dalka liibiya waa qabsashadii saldhigga alwatiya airbase oo u dhow soodinta Tunisia halkaas oo lagu burburiyay qalab military oo uu leeyahay dalka Ruushka. Ciidamada dawladda ee qaramada midoobay aqoonsan tahay ayaa hadda saldhig ka dhigtay saldhiggaasi markii xogaha daacadda u ah Khalifa Haftar ay halkaas ka carareen iyada oo xogta CNN ay sheegayso in halkaas lagu dilay 12 askari oo Ruushiyaana iyo kooxda Khalifa Haftar kuwaas oo ilaalinayay nidaamyada difaaca ee Bantisarka. 15 askari oo Ruushka ah ayaa duqeyn waxa ku dilay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga balse waa la qariyay waxayna hadda muujinaysaa walwalka Ruushku oo diyaaradaha dagaalka ugu diray dalka Liibiya. Ciidamada la dilay waxay qayb ka yihiin xoogaga ballaaran oo lagu qiyaasay 2000 oo Ruushiyaana oo ka tirsan qandaraaslayaasha militariga gaarka loo leeyahay ee Wagner Group oo ku sugnaa dalka Liibiya tan iyo sanadkii 2018kii. Guuldarada Alwatiya oo dhacday 18kii bisha Maarso ayaa guulo kale si dhaqsa ay u raaceen kadib markii ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada Haftar oo toddobaadkii hore dib uga gurtay garoonka diyaaradaha ee Tripoli iyo magaalada Tarhuna oo ah halka ugu dambeysay ee ay ku sugnaayeen galbeedka Liibiya kooxda Khalifa Haftar. Isbeddelka kadiska ah ee nasiibku waxa uu ka badan yahay wax kasta oo la fili karo dagaalada dalka Liibiya waxay ku yartahay kalsoonida la shaqeynta Khalifa Haftar taageerayaashiisa marka loo eego awoodaha dabada ee hubka ku daadinaya. Laakiin Ruushka oo wali ka fog walwal inuu ka tago Khalifa Haftar ayaa laba jabaaray taageeradiisa isaga oo la yaabay dhowr maalmood gudahooda guuldaradaasi diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa yimid bariga Liibiya iyaga oo hub daadinaya ayay saldhig ka dhigteen laba garoon diyaaradeed oo aad u fog. Diyaaradahaasi intooda badanna waxay u muuqdaan inay ku sugan yihiin saldhigga Al-Jufra oo hadda ay codsanayaan CNN iyo Turkiga inay qabsadaan. Sawirta xikmad waxa uu qabtay taageerada ballaaran oo ay ku jiraan gantaalaha dusha sare madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu hadda fursad u leeyahay laba saldhig oo hawada ah oo ku yaala dalka Liibiya. Adkeynta joogitaankiisa sii kordhaysa ee Ruushka agagaarka badda Mediterranean-ka waxa uu dejinayaa gambaleelada digniinta ee Washington kaas oo doonaya in dhammaan jilayaasha shisheeye laga saaro dalka Liibiya. Afrikaan waxa ay u sheegtay CNN haddii Ruushka uu ogolaado in uu si wax go'ol leh u qaabeeyo natiijada ugu dambeysay ee khilaafka Liibiya Mareykanka iyo gaar ahaan NATO iyo Yurub ma jeclaan doonaan natiijadaas. In garoonka diyaaradeed ee Ruushku uu ku yeesho koonfurta badda Mediterranean-ka taas ayaa ah walwalka jilicsan ee NATO ee walaaca istaraatiijiyadeed. Laakiin hogaamiyaasha Ruushka ayaa wajahaya saddex dhibaato. Marka hore dib u dhacyada dhowaa ee guulaha CNN ay gaarsiiyeen iyo dhibaatada ay gaarsiiyeen saaxiibkooda Haftar waxay u muujinaysaa walaac aad u weyn oo ku saabsan militariga Haftar iyo tabadiisa hogaaminta. Midda labaad ayaa arrinta sharci ahaan iyada oo qaramada midoobay aqoonsan tahay CNN taasi oo fursad keliya u ah dalka Turkiga. Dhibaatada saddexaad ee soo food saartay Ruushka ayaa ah walaaca Mareykanka uu ka qaaday joogitaankiisa Ruushka ee dalka Liibiya. Diblomaasiyiinta Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa dhiirigelinaya CNN inay iswartaagaan riixitaanka Ruushka ee ah inuu dhiso saldhig military xeebta Liibiya ee badda Mediterranean-ka taas oo ah markii ugu horeysay tan iyo markii uu burburay saldhigyadii midowga Soofiyad ee ku lahaa Tobruk iyo weliba Tripoli. Gaarista Liibiya tan waxay astaan u tahay guul istaraatiijiyadeed oo muhiim ah Washington iyo weliba Ruushka. Guuldarooyinkan waa sababta Ruushku u taageerayo xabad joojin ay soo jeedisay dalka Masar.
intaas waxaa sii dheer kadib markii reer galbeedku ay si dhaqsale u arkeen in kooxda Wagner Group ee calooshood u shaqeystayaasha dalka Ruushka ee taageeraya Haftar ay caddaatay weliba intii hore iyada oo ka sii awood badan. Haftar waxa uu ku riyoonayay inuu qabsado Tripoli oo uu noqdo quwad xoog leh oo aan laga warqabin dalka Liibiya, Ruushkuna waxa uu ku aaminay sidaasi taasi oo hadda liqliqanaysa. Haftar kalsoonida Ruushka waxa uu ka helay bishii November 2018-kii xilli uu aaday booska waxa uu la kulmay wasiirka difaaca ee dalka Ruushka Sergey iyo sidoo kale mulkiilaha darawalka ka dambeeya kooxda Wagner Prigozhin. Guuldarada Haftar waxa ugu filan cajiilada ugu baahiyay TV-ga dalka Liibiya, Imaaraadka iyo Masar oo hadda u tababaraya furimaha dagaalka Khalifa Haftar. Ila ka tirsan Liibiya ayaa u sheegay CNN in Moscow ay indhaha ku hayso abaabul cusub ee qorshayaasha muddada dheer. Laakiin xiriirka u dhexeeya Haftar iyo Wagner ayaa foodo iyo khilaaf ku jiray ka hor guuldarooyinka isdaba jooga ah. Kaarto kale oo Ruushku u dejiyey Liibiya waxaa ka daba tegay dalka Turkiga markii Ruushku uu arkay in dagaalyahanada Liibiya uu geeyo koox Siriyaan ah maadaama ciidanka Liibiya aan laga garan karin kooxaha dalka Siriya. Turkiga waxa uu bishii February geeyey Liibiya siday sheegtay CNN xubno ka tirsan ciidanka qaranka ee Siriya oo isbahaysi la ah mucaaradka ay taageerayso dalka Turkiga in ay aadaan dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda Jeene. Barayaasha qaramada midoobay waxay ogaadeen in kooxaha tabarucaadda ee Turkiga uu lacag ahaan u siiyo mushaar gaadhaya $1,000 qofkiiba, qaarkoodna ay leeyihiin waayo aragnimo military. Xogta duulimaadka ee ay heshay siday xaqiijinayso CNN waxay muujinaysaa in kooxda Siriyaanka ay wateen qalab military oo Turka ah iyo kuwo rayid ah. Diblomaasiyiin sare oo reer galbeed ayaa u sheegay CNN in Mareykanku u muuqdo inuu rumaysan yahay in mowqifka Haftar uu daciif yahay xilligan, iyada oo safaaradda Liibiya ay qortay Sabtidii Mareykanku waxa uu si xiise leh u daawanayaa guulaha Jeene. Danjiraha dalka Mareykanka ee Liibiya Reej Noor ayaa qiray isbuucii hore in doorka jilayaasha Turkiga iyo Ruushka ay muhiim u noqon doonaan horumarada wadahadallo, midkoodna ma muujinayo wax damac ah inuu ka tanaasulo hamigiisa dalka Liibiya. Tani waxay sharaxaysaa sababta Turkiga loo siinayo iftiin cagaaran ee matalaada danaha NATO iyo inay ku taageeraan NATO dalka Turkiga. Dhiirigelinta dalka Turkiga u noqon doonta dhiirigelinta dagaalka Liibiya ayaa waxa uu noqonayaa wadahadalladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa Isniintii sheegay inuu filayo in Khalifa Haftar uu ka bixi doono istaraatiijiyadda awoodda dalka Liibiya kadib guuldarooyinkii isxigay. Waxa uu carabka ku adkeeyey howlgalka military inay sii socon doonaan ilaa laga xoreynayo magaalada Sirta iyo saldhigga Jufra oo ay degan yihiin saldhigyada military ee dalka Ruushka. Erdogan waxa uu yiri guulihii ay gaadheen ciidamada sharciyeysan ee Liibiya waxa ay ka dhigan tahay Haftar ka waalan inuu guuldaraystay. Erdogan waxa uu tilmaamay faylka Liibiya inuu yahay kan ugu sarreeya ee qodobada ay ka wada hadleen Trump intii lagu guda jiray telefoon ay wada yeesheen. Trump waxa uu sheegay in si dhow uu la socdo xaaladda kasoo ifbaxday dalka Liibiya, waxaana uu ammaanay siduu sheegay Trump madaxweyne Erdogan guulaha ugu dambeeyey ee ay gaadheen. Madaxweynaha Turkiga waxa uu qiray inay jiraan caqabado maadaama magaalada Sirta ay ku yaalaan ceel shidaal oo gaasa, taas oo ka dhigaysa awoodda military ee gobolka inay hubiyaan dhibaato inaysan ka imaan. Erdogan waxa uu tilmaamay in doorka Turkiga ee Liibiya uu yimid ama uu keenay qaab dhismeed heshiis sharci ah oo lala galay dowladda sharciga ah, waxaana uu ku tilmaamay in uu jiro nin dayacan hadda oo lagu magacaabo Haftar. Waana sii wadaynaa inaan hore ugu sii soconno iyada oo aan loo eegayn dhinacyada taageeraya cid kasoo noqoto, ayuu sheegay dalka Turkiga. Iyada oo haddii ay qabsado Khalifa Haftar, Tripoli Moscow ay lahaan lahayd saaxiib xukumi lahaa Liibiya, hase ahaatee waxay u muuqatay inay tahay mid fashilantay sababtoo ah faragelinta military ee Turkigu uu ku taageeray GNA. Turkigu waxa uu ku raaxaysan karaa guusha laga gaadhay GNA, taageerada ay u muujiyeen waxayna dhadhamin kartaa xaqiiqada ah in ay hadda saldhig ku leedahay Waqooyiga Afrika. Waxay sidoo kale daaweyn kartaa riyada ah in laga qayb qaato oo Turkigu qayb weyn ka qaato hodanka saliidda dalka Liibiya. Moscow wax ay la noolaan kartaa muddo dheer inay hesho koox ay ku dhiirigeliso in ay ka hesho awood dalka Liibiya, laakiin Ruushka waxa ay ku dadaalaysaa in aysan ogolaan in dowlad Islaami ah ay xukumaan dalka Liibiya oo dhan. Suuqa saliiddu waxa uu ku sii naganayaa qof kasta oo ka taliyo Benghazi.